قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن قولا سجله القرآن قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن قولا سجله القرآن يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري إني أدري ما لا تدري يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري إني أدري ما لا تدري جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقوى من سجدوا للشمس قد شاهدت بعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. عشر كينا تفسير كقرآن كريم كأوحي نكب الله بينا آيات أفر إيا أفرتناد إيا سورة البقرة. رب سبحانه وتعالى ريبن إسرائيل أيو لهد ليي إلا إنتو جسكو دمانا يوحي نن ريبن إسرائيل قسدو دي أيا إناس عندون تا أفرتن قضب بانا لغهد ليابين نري توبن لوغو نعميي إيا توبن أبال حما أو ربي أيوغو جوابين iyo 10 balaaya oo Ilaahay ku soo dejiyo lagaga aarsaday iyo 10 qodob oo Nabi Maxamed ku wii la noolaa lagu canaantay oo la yiri wax aqli leh waxan ma sameyn karo anaanti tana kamida markaa ataamuruna ma waxad amraysiin annasa dadka ma waxad amraysiin bil birri birriga iyo wanaaga ayaa dadka u sheegaysiin oo watansawna waad ilaa waysiin anfusakum nafihiini ayad ilaa waysiin وأنتم هذا إذن كتتلون واحد أخري يسين الكتاب كتاب كي هري أياد أي كتبتي هري أياد أخري يسين أفلا تعقلون ورمي أيضا إن بعقل لهين رب سبحانه وتعالى ريبن إسرائيل بالله ضيا أدنى الله عنا ننيا وحل لي هاي مضتك أياد وناج أشي يسين وناجي أياد ضتك فريسين أشي يسين نفهي نينا حميه بعد كجتكتين أو نفتي نينا حميه بعد حدا بعلنا يسا هذا كتبت آيات قانين أو أقول لآني إذن ما هيسا ضد أقول لأ أو كتبت يقانين واته مي إذن إن بعقل لحين بربي يري سبحانه وتعالى أفر فعل أفر فعل بو إلهي ريب بنو إسرائيل كل أحد لي وأفر خطاب خطاب ككوباد وقت أمرون الناس بالبر وضدك أو وناق الله شيغو كالباد نوح وي وتنسون انفسكم نفين ان الحماه كتكتين ونفتي انه اي حميه دح داقيسو كصدحاد نوح وي ان كتبت اقون ليدين او وانتم تتلون الكتاب جهل اذنكم وعنا سدان كتبتي هره اياد غرينيسين كافراد نو سؤاشا افلا تعقلون ارن كان اسم قبان اي اقوم بانتان لغارين ميهدان وح عقلي لهين وح عقلي هبا يراده ميون عقلي اذنكو جيرين بالليه رب سبحانه وتعالى سؤال وي وسؤال سؤال شن وحا ليرهدا للتوبيخ بو الهي او كاني عنان بو او كاري ريبن اسرائيل لو عنانانيو وحا جيره وحا ليرهدا محض سؤال باجره محض سؤال سؤال شو هلك اي هيريده كفرته وا هلك حبنك قره اي سؤال او دن لولا جيدو وحا وي وا وتنسون انفسكم محض سؤال كهلك لو يقان وا وتنسون انفسكم ان عدتك خيرك او شيقته نفتادنا أذهل مانتو أقول لآنين أينكو هين كتبتا أدقراني صوت أقول أوليادا هاي تا أيو ربجيري وارهن لغاية يابو انتان علمي بل سوء قادين ميين عقل لأينكو ونو عائه بود إلى عيلي يأي آياد داني هاد دبا قضياد دا أيكاد ليساوي حوي قضياد علمادو إنبادن أيدادك كبراروجيان إياغو آياد دانكا قادان أيا علمادو حيلاذين إياغو إلهي بري أيا إلهي وحن نكبر يينا سبحانه وتعالى إننا إلهي نقدر لكي شمع شمع محوصة مايا أمدنا إلي سبوء يهي أؤفا ونور إيه أمدو كهشا إيه إفتيم بي كهشا نفتي سنوو قباه كل كهداد شمع نقطو أود نقطو قف أمدنا خير أشيغ إيه نفتي سين حمها كهتغ إيه هداد نقطو آياد داني كوي شيغ إيسو آياد كميد نقوني سا آياد داني كوي شيغ إيسو آياد كميد نقوني مثلا قف سلاده تكنين هادو ميكروفون كقاتو ان وعديو ان يراها صلاه الهاليه واكتغيده لو نار غلا الهي كبقى اسنا وليهي وليغي ما توكين وليغي وجهك دول كما دغين وينو لا يابين من عقل لهين بينو سودانينا دد كن ما وناغ بو اشيغي اسغونا نفتي سحوميه بو كغتغيا واسيده
arrinkani waa arrin laga yaabo oo laga amakaaga weeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebiyada wuxuu inooga waramay sida nebiyullaahi shucayb oo kale ummadooda markay la hadlayaanay khayrka u sheegayaan waxay odhan jireen wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, hadda ma doonayo inaan idiin daba maro ama inaan idiin weydaarto waxa aan idinka nahiyayo. Qofku wuxuu kuu diiday hadduu kuu daba maro dee laba mid weeyaan, inuu waalan yahay una caqliba lahayn sidaa rabbi afalaa tacqiluun uu inoo leeyahay miyaydan caqli lahayn, iyo wuxuu sheegaya inuuna aaminsanaynba waxaanuu kuu sheegayo uu ku leeyahay waa wanaag inuuna laftiisa aaminsanaynba una iimaanba lahayn, labadaa mid bay noqonaysaa. Kolka waa arrin aad iyo aad u adag oo yuhuudda laga dhaxlay weeye. Yuhuudda ayaa laga dhaxlay inay dadkana wanaagga u sheegaan iyaguna ay xumaha uga horreeyaan ummadda kale. aayaddan sababu nusuulkeega culimmadu waxay ku caddeeyeen yuhuuddu dadka ay qaraabada la yihiin ama ay asxaabta gaarka ah yihiin ee nebi maxamed rumaysan waxay ku odhan jireen intay hoos ula hadlaan, war ninkani wuxuu idiin sheegayaa waa xaq, idinka unbaa adduunka guulaysanaya, war adkaysta bay odhan jireen. iyaguna markaa maxfalada iyo shirarka la joogo nebiga ayay dacaayadayn jireen, ay caayi jireen, ay maagi jireen. markaasuu rabbi aayaddan soo dejiyey. ata'muruuna, ma waxaad amraysiin, annaasa, dadka, ma waxaad amraysiin, bilbiri, biri wanaaga ayaad dadka amraysiin, wa tansawna, waad ilaawaysiin, anfusakum, nafihiinnana waad ilaawaysiin, wa antum, hadda idinku, tatluuna, waxaad akhriyaysiin, alkitaaba, kutubta ayaad akhriyaysiin. alkitaaba ashaasi maadaamay mufrad oo kitaaba ay gashay, waxaa la yidhaha mufradka haddii al lagu daro jamac buu macnihiisa yeeshaa oo jamac buu noqonayaa. wa antum, hadda idinku, tatluuna, waxaad akhriyaysiin, alkitaaba, kutubtii hore nebi maxamed ka horreysay. towraad baa taqaanin oo injiil baa taqaanin oo kutubtii hore ayaa taqaanin, maxaa idinka khaldan? afalaa tacqiluun, war miyaydaan innaba caqli lahayn buu rabbi yidhi. cilmiba iska daayo oo caqli miyaydaan lahayn oo xoolaha maydaan ka duwanayn, waa maxay waxa aad jamcinaysiin ad isku keenaysiin? afalaa tacqiluun fa'daa iyo hamsaha ragga qaarkood waxay yidhaahdeen hamsuhu kelmaddii uu galay ayaa maqan, oo atafcaluuna daalika, ma saasaad samaynaysiin? oo falaa tacqiluuna, caqli ba malihidin markaa, saasay yidhaahdeen atafcaluuna daalika falaa tacqiluun. rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadda aayadda ku xigto aayadda shan iyo afartanaada wastaciinuu kaashada, bisabri sabirka kaashada, wa salaati salaadana kaashada, wa innahaa salaadu hadda lakabiiratun waa mid culus ilaa cala alkhaashiciin kuwa ilaahay dartii u khushuucsan mooyaane. rabbi amar buu ina siiyey. amarkan culimmadu laba qaybood bay iskugu qabteen. qole waxay yidhaahdeen cidda la amrayaa waa yuhuud, oo hadalkani yuhuud buu ku salaysan yahay. qolena waxay yidhaahdeen hadalkani yuhuud kuma gaar aha e waa muctarido, oo hadalkii hore yuhuudda lagu canaananayey iyo hadalka soo socda ayaa bani israa'iil ee yuhuudda lagula hadlayo ayaa jumlo dhextaala rabbi uu keenay oo si guud ummadda loola hadlayo iyo dadweynaha, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, ummadda ayaa si guud loola hadlayaa. rabbi wuxuu yidhi wastaciinuu kaashada, bisabri sabir kaashada. haddaad tihiin ummaddii mu'miniinta ahayd, meel kastood joogtiin ama goor kastood joogtiinba, ama ahaada kuwii nebi maxamed garab taagnaa, ama ahaada kuwa aakhiru zamanka iman doona marka dulmigu uu dhanac idinka noqdo, marka dhibaatadu ay idin taabato, laba qodob un kaashada buu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. qodobka koowaad waa asabir, sabirka kaashada oo sabra. qodobka labaadna waa asalaa, sabirka waxaa loo yaqaanaa maadada sabir ee saad iyo ba iyo ra, waa dacarta baa la yidhaahdaa. dacartu waa geed aad iyo aad u qadhaadh oo sibri dacarta ayaa la yidhaahdaa, ayuu maadadan iska leh. dacartu ha qadhaadhaatee dawadeeda ayaa degdeg badan oo dawooyin badan baa laga sameeyaa geedka dacarta ah. haddaba sabirka oo marka lagu dulmo inaad ilaahay dartii u sabirto, sabirkaasi waa dacartoo kale oo dadku ma wada kari karaan, oo waa arrin aad u qadhaadh. siday dacartu u qadhaadhahay faa'iidadiisuna waxay u soo degdegtaa sida dacarta dawadeeduba ay u soo degdegto weeyey. sabirka kaashada baa layna leeyahay. qofku hadduu sabro ilaahay baa subxaanahu wa tacaala farajka u furaa, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaalmeeya oo caawiya, aakharana wuxuu noqdaa dadka la yidhaahda ajrigiina qaata xisaab la'aan. innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu rabbi leeyahay. haddaba sabirka ogaada baa layna yidhi, oo kaashada sabirka.
قضب كاللباد وهو الصلاة صلاة يضنا وشي لك عشاد ووحين أقنى رب رسولك صلى الله عليه وسلم إن لقاها يبلال ونوغو راحي صلاة أما رسولك حق صلاة أيو أرقاقيحي جيري مركع لباتا كتما عدو وصلاة وحريرك عدو مدى إيا إلهي ودحي ويان لف مركو يماد قف كنا وصلاة قالو لبك نعد ساريس الله أي تعالى سبحانه وتعالى إلهي أياد لحريرني وقد يد الإلهي أياد كلحريرني إلهي نواؤك ومن موغين لكن حنون كاغا إيا لبك كوهيستا وأركيا صلاة قف كمركو لي مادو صبر كان أولي ما دو وحوغان يائن وحي وددي لغو قولي سنيي وددي قوش أي وقف كاسي عكت ساري وصبر كأي صلاة دمرك الله بضع قضب لي ما دو ربي صبر كما هدلن لكن صلاة أي سيقارة وقهد لي وحو يري وإنها صلاة لكبيرة وامدك علص إلا على الخاشعين كو إلهي درتي أخشو عمو ياني صلاة داسي ويكو علص تهي قفك هدون خاشعهين و إلهي درتي أون أخشو عينين أرن آدو قلسوهي ربي خاشع أيوت المامي قفك الله أرن أيوه خاشع لله إلهي درتي بو أخشو عسيني هاي الأرن أيوه كأيو ربي تلمامي وعلي الذين كوا ويان يظنون يقينين هيا ظنوا ملي يبي أفعر بيك أهان جرتي لكن هذا هو يقين الذين كوا ويان كوا خشو عسيني يظنون يقينين هيا أنهم إيقوا ملاقوا ربهم ربي قود إني لكل ميان وكوة يقيني إني ربي قود لكل ميان إن إلهي لهر قيم بأكتو ذا يقين كأ وأنهم إيقوا إليه حق الله راجعون إني أنقون يان حق الله إن لو علين دونه وإلهي الله حساب تمي دونه ننكا ويا ننكا خاشع على أوران أيا لبا قضب أياها دبال لقوت المامي قفك خاشع إلهي أخشو عسن كو وقف لكلنك إلهي أكتيس أو يقينك إيهي كل هداد يقينين إيسايناد ربك الله كلمي وحكستو لكو قسمي يا عليس بضنكو قمهيو قضبك الله بعد نوحوي وأنهم إليه راجعون إني إلهي أنقون أيان وإلهي أحسابي كا أي إيقون هدنا يقينين أيان لبضات المامود أي كت الماميهن خاشعين تا صلاة نكم عسلمرك إيقا ولماذا قاركود وحيد هذين لبضن آيادود آياد الشنية أفرتناد إيا آياد اللحية أفرتناد يهودك يهودي أقاريهين وهذا الكي يهود أيا ولي الصعودة والرب سبحانه وتعالى يهود لهد ليا وحنا لغا لهد ليا يهود مضحبي أهايين قار بضن وكمده وذا ددو دي دوحة هنددك أمد أتلين يي بي أهايين مضح دي إيو نولول شعيل كي إيو حكم شعيل كي إيو أيا قار بدن كوك اللي فإني نبي محمد بينيان وهذا النبي محمد بينيان وحي يسيل هذين دي رسولك أيام مضنلة كل هطول رسولكم مضنية يشو إذن كاميشة كبحية سيها الضباء إذن إذن كاميشة أغبحين كل جناد بي يسيل هذين مدحني مديني أضيني مديني رئاسة ديني جعيل كي أدو قبتين أدوية ومدي أدماء مليسين وها أرنين محمد بان الرميني محمد وها رسولنا ها أرنين تا أي إسلقوا أنصدين يهود أيال الله حضل يا مركا وحل لي يهودي مركو منصبكو جيتا أما أدويادو جيتا أما شلنكو واستعينوا بصبري كاشدا صبرك إيا أتكيسيقا وصلاة صلاة دانا كاشدا وإنها صلاة هادا لكبيرة وامد كوين أو كعلوس إلا على الخاشعين كوا خشوع سنمو يددك كلاوي كعلوس تهي الذين كوا ويان خاشعين تو يظنون يقينين إيا أنهم إياقوا ملاقو ربهم ربي قد إني لكل ميان إيو أنهم إيو إليه حق الله راجعون إني أنقون أيان وإلهي لهرقين دونه ربي سبحانه وتعالى ربن إسرائيل بهدان الله هدلا يأيو أدوا واقيا نمعوين كيف رهبتنا إرشال إلا طبان كان نمعو أي نسوق هذا نيسودن كان إلا قارسيو إن كبضن أي تايو وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها نمعوين كاسا جزئي قوكي لشيك شيقيا قيب قيب كم مذا أيال الشيخ شيخ يعني معوين كربن إسرائيل بان الله واقيا ربي وحي يا بني إسرائيل ربني إسرائيلو اذكروا حصوصة نعمتي نعموين كيجي التي نعمضة أو أنعمت أن كن نعميي عليكم دشين نعموين كان ذين سيي بل هذا حصوص نبو ربي يري سبحانه وتعالى مركز حصوصة نعمضة انت إلا أكتهاي
iyo lacag la'aan inay kugu soo gashay iyo rabbi uuni inuu kugu gartay kaana qaadi karo waxaad mudan tahay rabbiga inaad raalli geliso oo ilaahay adan caasiyin subxaanahu wa tacaala yaa banii israa'iila ree banii israa'iilow udkuruu xusuusta nicmatii nicmadayda xusuusta mufradkaasi jamac buu iska noqonayaa oo nimcooyin baa lagu macnayni allatii kuwaasoo ancamtu calaykum an idinku nicmeeyey horta kuwaa xusuusta waxaa kalood xasuusatiin wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiin caalamiinta oo dhan inaan idinka fadilay taana xasuusta anigaa idin fadilo caalamkao dhan idinka fadilaye saddex qodob ayaa halkan ku sheegan qodobka koowaad rabbi ree banu israa'iil buu u dhawaaqay oo yaa bani israa'iil baa la yidhi waxaa laga yaabaa inaynu isweydiinno oo mar dhaweyd aayadihii aayadahan ka horreeyey unbuu rabbi ugu dhawaaqayay ree banu israa'iil oo lagula hadlayey ee maxaa loo soo celceliyey aayaddii afartanaad yaa banii israa'iil idkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun sawki hadduun loo dhawaaqayay maa dhawaaqa laga tago oo amarka uun la saaro waxay culimmadu yidhaahdeen maadaama wastaciinuudu ay soo kala dhex gashay oo ummadda lagula hadlayo qowlkii ilaahaa yuhuudda u gaar ma aha fasal maadaamuu yimid uu hadal soo kala dhex galay hadalkii ree banu israa'iil duululfasliga ayaa nidaha loo soo laba celiyey oo ree banu israa'iil loogu dhawaaqayo yaa banii israa'iil loo yidhi oo innaguba aabbuhu markuu ilmihiisa la hadlayo wuxuu idhaha aabba maanta waxaad samaysaa maadadaa qur'aanka a jilci oo fiqiga jilci eeg marka koowaad unba odhanaya caliyow laakiin hadduu yidhaha caliyow qur'aanka jilci oo haddana in yar kadib uu yidhahdo caliyow maxaanku idhaha fiqigana baro caliyow caliyowda maad iska daysid baa loodhan karaa qofka kolka ilaahay yaa bani israa'iil shandan buu soo celiyey xikmadda ku jirtaa waxa weeye duululfasli ayaa yimid nugto kale oo balaaqiihina way ku jirtaa qofka lala hadlayaa hadduu dhoohan yahay ama maqnaajooge uu yahay ama nooca gidaarada qaniine uu yahay waa loo soo celiyaa dhawaaqa oo yaa fulaan baa la yidhahdaa si loo baraarujiyo ayaa yaa bani israa'iil nimankani waa niman dhoohan waa niman taggan waa niman adduunyada mooye wax kale arkayaan uuna jirin waa niman u baahan in magacooga lagu celceliyo si loo soo jeediyo oo adduunyada looga soo jeediyo yaa banii israa'iila ree banii israa'iilow udkuruu xusa nicmatii allatii ancamtu calaykum rabbi subxaanahu wa tacaala nuqdada labaad waxa weeye nimcooyinkaygii xusuusta baa lagu yidhi waa nimcooyin aada u fara badan oo it u tiro badan oon la koobaynin ayuu rabbi ree banu israa'iil ku leeyahay nimcooyinkaa xusuusta waxaa nuqdada saddexaad laga dhigay wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiin caalamka oo dhan inaan idinka fadilayna bal hadda xusuusta baa la yidhi waa nimco weyn oo annii fadaltukum tani annadaasi waa aadaatulmasder fadaltukum masder baa laga dhalaalinayaa muawal ah wa tafdiilii iyaakum cala alcaalamiin bay ka dhigan tahay wa tafdiilii iyaakum cala alcaalamiin waa nicmatii bay ku cadfan tahay markaa nicmatii wa tafdiilii iyaakum cala alcaalamiin nicmadayda xasuusta fadiliddaydana xasuusta haddaba fadiliddani waa jus yar oo ka tirsan nimcooyinkii ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala nicamkaa ilaahay leeyahay nimcadayda xasuusta maxaa nimcooyinka ka mida dee fadiliddanaaba ka midaba waa cadfu khaasin calaa caam baa la yidhaahdaa cadfu khaasin calaa caam dadka balaaqada ayaa isticmaala balaaqada leh ayaa isticmaala in marka hore hadal guud la sheego marka dambana jus-iyi ka mida oo muhiim ah laga dambaysiiyo soomaalidu geellay bay ahaan jireen waxay odhan jireen ilmaha marka geela loo dirayo aabba maanta geela ku fara adayg oo si fiican u ilaali hashaa dhalaysana ilaali hasha dhalaysa miyayna geela ka mid ahayn geela waa ka mid geela ilaali baa la odhanaya taa dhalaysana ama oo taqaanaayo qofka maqalka kuu jooga war lacagtaa ilaaliyoo doolarka ilaali baa tidhaahda doolarkumuna lacagtuun ka mid ahayn waa ka mid gaar waxa loogu soo qabtay isagoo hadalkan hore uun ka mid ah culayska uu leeyahay adiga agtaada iyo weynida uu leeyahay ayaa gaar loogu soo qabanaya rabbi si guud ree banu israa'iil wuxuu ugu yidhi wadkuruu xusuusta nicmatii nicmooyinkaygii nicmooyinkaa maxaa ka mid a haddaba wa annii fadaltukum baa ka mida wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiin caalamiinta inaan idinka fadilay xusuusta waa nimcooyinkii mid ka mida wa annii fadaltukum cala alcaalamiin wa annii fadaltukum cala alcaalamiin
culimadu waxay yidhaahdeen aayadani waxayba ina tusinaysaa reer banu israa'iil inay caalamka oo dhan ka fadli badan yihiin. Waa sidee ummadda nebi maxamed ma reer banu israa'iil oo yuhuud ah ka fadli badan talow? Maya, ummadda nebi maxamed baa fadli badan. Oo rabbi baa aayad kale inoogu sheegay oo ina yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd baa tihiin ee ummadaha loo soo saaro ama dadka loo soo saaro, ummaddeennana ugu khayr badan. Haddaba waa maxay, waa annii fadaltukum cala alcaalamiin tantalow? Reer banu israa'iil ummaddoodii uguma khayr badna oo ummaddeenna kama khayr badna. Culimadu waxay yidhaahdeen caalamiintan baan mutlaq ahaynoo waa caalamii zamaanihim, waqtigii ay noolaayeen dadkii la noolaa ayuu rabbi ka fadilay oo ahlu kitaab buu ka dhigay. Laakiin ummaddeennu markay timid ummaddeenna iyaga shiiqisay oo kasii fadli badnaatay. wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waa caalamkii waqtigooga noolaa ayaa loo jeedaa. culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maya ee wa annii fadaltukum cala alcaalamiin waxay tilmaamaysaa wa annii fadaltukum idinkaan idin fadilaysa maaha, kumtaa waxaa ka xadfan mudaaf wa annii fadaltu aabaa'akum, aabbayaashiin baan fadilay oo aabbayaashii waa nebiyadii. ilaa ilma banu israa'iil waa ilma yacquub baynu nidhi, yacquub waa nebi, wuxuu ku abtirsanaya ina isxaaq, isxaaqna waa nebi, isxaaq wuxuu ku abtirsanaya ina ibraahim, ibraahimna waa nebi, adeerkood wuxuu ahaa sidaad garanaysa isxaaq walaalkii ismaaciil buu ahaa, waa nebi. waxaad arkaysaa markaa inay nebiyo ku abtirsadeen kolkaa wa annii fadaltukum waan idin fadilay, bimacnaa aabbayaashiin baan fadilay, cala alcaalamiin baan ka fadilay, oo aabbayaashood dee nebiyay ahaayeenoo dee ummadda way ka fadli badnaayeen, nebiyada ilaahay baa doortay oo waa xulkii ama labeentii ummadda ayaa nebiyada lagu tilmaamaa. wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waa xagga nebiyada ayaa laga eegayaa ayay culimada qaarkoodna ku tilmaameenay yidhaahdeenba. yaa banii israa'iila, reer banu israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda ama nimcooyinkayga, allatii nicmada oo ancamtuhaa aan idinku nicmeeyey, caliikum dushiina ancamtu, haada damiirkaasi waa caa'idkii, waa la xadfay, macnihiisii baa jooga. wa annii anigu fadaltukum inaan idin fadilay, xusuusta cala alcaalamiin, caalamiinta inaan idinka fadilay, bal hadda arrinkaa xusuusta rabbi subxaanahu wa tacaalaa, reer banu israa'iil maalin aan marnaba la ilaawi karaynin buu xasuusiyey. wuxuu ku yidhi wataquu, ka baqa reer banu israa'iilow, yowman maalin ka baqa, laa tajzii ayna waxba qabanaynin, nafsun nafi ayna waxba qabanaynin, can nafsin nafta kale shay-an shayna ayna u qabanaynin. reer banu israa'iilow maalinta ayna nafina nafta kale waxba u taraynin, maalinta horta xasuusnaadaba oo ka baqa baa la yidhi, maalinta waa maalinta qiyaamada, naf naf wax u qaban kartaa ma jirto maalintaa. ama ha ahaato tii ku dhashay, ama ha ahaato tii aad dhashay, ama ha ahaato tii kula dhalatay. wataquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-an buu rabbi yidhi, nafina nafta kale waxay u qaban kartaa maalintaa ma jirto. walaa yuqbalu lama aqbalo, minhaa nafta gaalada ah lagama aqbalo, shafaacatun ergo, cid kuu ergeysa oo la aqbalayaana maalintaa ma jirto, oo ergadiina iyadana waa la xidhay, baabka ergaduna wuu xidhan yahay, baabkii ergaduna halkaasuu ku xidhmay. walaa yuukhadu lama qaadayo, minhaa naftaa lagama qaadanayo, cadlun madax furasho, naftaas kol haddii ergadii ay ka xidhan tahay naf kale oo ku tafadulaysa oo bilaash wax ku anfacaysaana ayna jiraynin, ergadiina laga xidhay, cadli iyo madax furashana ma yaal. maalintaa hanti badan baa lahaaya intaa iga qaata oo halayska kay sii daaya maalintaa ma jirto, madax furasha ma jirto. walaa hum mana aha yunsaruun, kuwa loo hiilin oo qabiil iyo qaraabo iyo cid u hiilinaysaana ma jirto, oo cadaabka rabbi uga hiilinaysaa. rabbi subxaanahu wa tacaalaa maalintaa buu yidhi ha ilaawina, maalintaa ayuu yidhi rabbi ka baqa oo xasuusnaada, waa maalinta tilmaamahaasoo dhan iskale. tilmaanta koowaad rabbi wuxuu ku tilmaamay nafina inayna nafta kale waxba u qabanaynin, naf naf wax u qaban kartaa maalintaa ma jirto. waa laa tajzii nafsun can nafsin shay-aa, naf naf wax u qaban kartaa ma jirto. naftaa haddaba talow maxaa looga jeedaa? nafta gaalada ah baa looga jeedaa, nafta gaaladii ihi naf kaloo gaalo ah waxba uma qaban karto. laakiin labada nafood ee iimaanka leh ee mu'minada mu'miniinta ah waa laga yaabaa inay is-anfacaan oo
ربي بقى آيات كله إنه قتل مامي أو إنه يدي إنه وحن هلاشين إنه عرورته هذا إياك إنه هلاشين إنه كان نسقامين ما إنه عمل كوجا وحبا آيات كله أيو ربي إنه قتل مامي ووحن إنه أجنه ذرية ذا إيو أبياش إيو هذه قلة أي ونعكسنت هاي قلة كلنا دائرة دا إيمان كأي كجيرتو إن لا يسكو شفاعة قاضة إيو أي إنه أجنه هاي أوتا ربنا دمركو أقلاده وحبال ليس انفع يا مالنتا وددك أهل إيمان كأه أما وحي نوغن هاي بالرسول كوينو يري المرء مع من أحب قفك وحو معي معيو قنقون كل بعيد وشعلي هاي كل عيد بات شعش هاي عيد آت شعش هاي ونادقو ايق عيد آيت هاي عيد آت شعش هاي آيات آخر معيو قنقون إيسا كل وحي نو دريمينا هدب لا تجزي نفس نفتاسي ونفت قالة دعا وحال نف قالة الله قبان كرامة جرتو نفق قاله وحي يسكو قبان كران مجران ولا يقبل منها شفاعة أبو ربي سبحانه وتعالى ما انت ارقد ويحران تهي او ارقل الله اقبل ايا مجرتو من هذا سي نفتي بو ضمير كاسي او نقون ايا نفت ارقد لغا حري اي ارقد اذا ان لا اقبل اينين ونفت قالة اي نفت ايمان كلم معها نفت هدي كافرات اهي ارقدي ولغا حري ولا يقبل منها شفاعة إرجعوا ملا إياك تلمام يا وحيرنا يان نومها وح إرجعيه ما لنا من شف وإرجعي حتى نومها وح نو إرجعي ما حيصنو إرجع إسكبر دافين لا أقبله إرجعوا ما هيان قلبك صدق هذا ربي وحيري ولا يؤخذ منها عدل عدل هذه عينك الله فتحيه وما ذح فرشة أو وش لبذا الشيء إسلاك حاجة قدرك لكن حاجة جنسية مايا هذه حاجة جنسية إسلاك إس كل إجادان عدلي بالي هذا عدلي عدلي يا عدلي باك لا جيره ما ضح فرشنا لا اقبل مايو ولا هم ينصرون كو الله لنا ينا ماها او قرابه يا تل او هيليا او مالنت بدبادي ما ماشي ما ايمانيسو رب سبحانه وتعالى مالنت اسو حسوسيه وتقوا كبقر بنو اسرائيل يوما مالن كبقى لا تجزي اينق انفعين أما لا تغني بي لمعنى تاهي لا تغني أين أغبنين النفس النفنا عن نفس النفتك لشيئا وحبا أين أغبنين ولا يقبل ولا تقبل نوع الآخر ولا يقبل أن لا أقبلين منها نفت قال هذا أن لا أقبلين شفاعة عد شفاعة أسوء إرقيسة ولا يؤخذ أن لا قادين منها نفت قال هذا أن لا قادنين عدل مضح فرشنا أن لا قادنين ولا هم من أها إيغو ينصرون كو الله إلين أو لو غرغاري كرانا ما أها رب سبحانه وتعالى انت أمركو ريبن وإسرائيل مال انت قيامة أو حسوسيي ولي قيامة إذن سوغي سيوا محي حقا أديدي سين إيو ظلمغان أدكو كعيسين أيا نمعوين كي حدنا ميت كميدا لحسوسيي نمعوين كي لوغو نمعيي ميت كميدا وإن لغد بدباديي محان كورا ظلمغي فرعون وإن لغا كوريي عذاب كي فرعون فرعون وحو أهانين جائر وحو أهانين أمدا قيب قيبية أمدا كوح كوح بوكالي كتيري سي أمدا هلو تشبيو وحال إلى هذا وقع إذا قالت ولي قد بأي تقاني فرق تسود بالي لذا فرق تسود مركا دوني سي أمد إناد جبيسين كوح كوح با لغا فرق فرق لغا ديغا أما سي عادية فرق فرق وغدي ووحات لأ أمدا قيب قيبية طبقات كدي قولوا أديك كوسو أجدو أم حانكو هذا مقربين قولوا الله يسأل لدليستو قولوا كلو مال دبقت مال دحا قولوا عمارة دتك على قيب قيبية أما إياه قنتك بقيب سنين أيام جع قيب قيب تيا كوح كوح ذا اللي قلنا شيء ولا لد بتعجنا هذا كل كقاعدة ذا هرا لو يقان يو فرعون باسي ومضى حكومة ومضى قيب قيبية كوح كوح كده جاي كوح أيو ومضى كده جاي إلهي با سبحانه وتعالى أيا ريبن إسرائيل حسوسين أيا لباطة دي بقراريد أما ديبكي بأنا أي فرعون وكوهي أي لغا كوريي فرعون أيا رياضي دنبيل دبع أيوكو رياضي أوكا صدو شي بيت القدس رقا ميلها قارنا وحن فينا يأينا يهيد مدين بيت القدس دنبيل دبع أوكا صدو شي أيوكو رياضي دنبيشا بيت القدس كدو صدو شي قوري كستي أو ريقب دي أيي قبتي فرعون فعليا ياشي بو اسكوغو ياري وحو الرياضة سانركي لنبيل قدس كسو دوشي
oo guri kasta oo cidii aan ka dhashay agubaysa ayaan ku riyooday bal sheega faaliyayaashi waxay ku yiraahdeen nimanka ka yimid Qudus oo reeban Israa'iil ah wiil ay dhali doonaan ayaa boqortooyadaadan Ilaahay ku baabiinaya wuxuu ka warramay hadaan wiilashoodo dhan baad laayaba aan gowracaba ilmihii dhashay ee inanaba uu gowrici jiray wixii inanana uu ka tagi jiray uu iska dayin jiray hablihii ayaa farabatay ragii guursan lahaana kuwan uu gowracay ayay noqdeen kadibna gudniinka fircooniga ah ayuu keenay oo hablihii intuu tumay uu xididkii dareenka ka dilay ayuu haddana tolay waa shaqadii fircoon weeyey ama dhaqankii fircoon weeyey waa dhaqan aad iyo aad runtii u ba'an oo diinta islaamku ayna raalli marnaba ka ahayn weeyey inantu iyadoo weyn haddii ay qodobka waxan qodobka la yidhaah ama tolniinka la yidhaah hadday tiraaha la tolo iyadu ilaahay la xisaabtamaya iyadoo weyn oo mas-uul ah hadday arrinkaa ku raalli noqoto iyada ayay xisaabtaasi saaran tahay iyadoo yar oo caruur ah oo loo taliyo haddii waxaa lagu sameeyana waalidkeed buu xisaabtu saaran yahay tusaalaha ugu fudud ee soo qaadanayna ee dembinimadiisa kuu caddaynaya waxa weeye qofku markuu junub noqdo ama gabadhu markay caadada hesho waxaa lagu waajibiyay in jidhkoo dhan la maydho jidhkoo dhan waa in la maydhaa ilaahay baa inagu waajibiyay dhammaan jidhkeenna inaan maydhno dhegtaasi hadday ku engegan tahay lagama aqbalayo cali binu abi daalib timuhuu gaagaabin jiray oo wuxuu odhan jiray waxaan ka baqayaa timaha inayna qaar biyuhu gaadhin tin engegan haddii laheegan naar baa qofka lagaga shaqaynayaa waa halis kolka waa inuu qofku jidhka oo dhan wada maydhaa waa waajib la saaray haddaba jidhkeenna haddaad labada farood isku tasho labada farood haddaad isku tasho halkan inaad maydhaa waajib bay ahayd daahir bay ahayd waajib bay ahaydo janaabadu kaa kor noqon maysa ilaahay halkan maydho ama halkan maydho meel maydhigeegu waajib kugu ahaa haddaad qariso dee sideedu maydhi weligaaba janaabaad lahaani gabadhu hadday mar caado yeelato dee caadadu kama maydhan karaysaba ilaa way meel la maydhi lahaa oo daahir ahaa baa la rogayo baatin laga dhigayee waa arrin dembiya weeyey oo aad iyo aad u fool xun weeyey waxa caadada fircooniga iyo gudniinka fircooniga fircoon baana lahaa qisadan uu innimada ku leeyin jiray ayuu hablaha intuu ku dhufaano ayuu haddana maxaanku yidhaahdaa ku toli jiray waa shaqadii fircoon weeyey isagoo sidaa samaynaya ayaa ree banu israa'iil weyeesayeeno shaqooyinka xunxun bay u diranayeene ree banu israa'iil nimankii ree qibdi baa fircoon u yimid waxay yidhaahdeen haddaad sidan innimada ree banu israa'iil u layso ree banu israa'iil way ka baxayaan dee waa la waayaya saaxada iyo dunidaba shaqooyinkay noo qabanayeenna annaga ay nagu soo baxsan doonaan annaga shaqooyinkii suuli qodidii iyo dhulkii la xaadhayay iyo waxay noo qaban jireen oo dhan annaga ay nagu soo baxsan hal kale ha la helo wuxuu yidhi sanadna waan gowrici sanadna waan dayni sanadkaa aan daayay kuwaa sanadna waa la dayni sanadna waa la gowrici haddaba iyagoo sidaa ku samaysan oo dhibkaa ku salaysan ayuu ilaahay nebi muuse u soo diray nebi muuse markii loo soo diray buu ilaahay dhibkaa ka koriyuu ka badbaadiyey fircoon iyo qibdiyiintii oo dhan waa la maydhay oo ilaahay dhulka ayuu badduu ku halaagay ree banu israa'iilna waa la badbaadiyey waxayna noqdeen ummaddii dhulka boqorada ka noqotay ka talisay ee dhulka haysatay ayay noqdeen nimcada ayuu rabbi xasuusinayaa wa id mar xasuusta ree banu israa'iilow najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircowna fircoon aalkiisii aanu idinka badbaadinay yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'al cadaabi cadaabka ugu xun iyagoo idin dhadhansiinaya yudabbixuuna waxay gowrgowraci jireen abnaa'akum innimadiina ayay gowrgowrici jireen wayastaxyuuna waxay ka tegi jireen ay daysanayeen nisaa'akum hablihiinana way daysan jireen wa fii daalikum arrinkaa waxaa ku sugan balaa'un imtixaan baa ku sugan min rabbikum rabbigiinka ahaaday cadiimun oo aad u weyn imtixaan weyn baa arrinkaa idinku sugan rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi ree banu israa'iil xasuusta markaanu idin badbaadinay wa id najaynaakum kuwa lala hadlayaa waa kuwii nebi maxamed la noolaa kuwa la badbaadiyeyna waa kuwii nebi muuse oo aad uga horreeyey kolka waxaad arkaysaan nimcada abtirsiintaada oo dhan loo qabto waa nimco adiga laguu qabtay waa wax adiga laguu sameeyey weeyey abkaa waxa loo sameeyo adiga ayaa laguu sameeyo waa lagu sharfiyey wa id najaynaakum wa id najaynaa aabaa'akum bay ahayd in aabaa'akum baa meesha ku jira aabbayaashiin ayaanu badbaadinay waxaanu ka badbaadinay min aali fircawn fircoon aalkiisii
iyo qoladii uu ka soo jeeday ee qibdiyiinta ahayd ee ummada u talinaysay baan ka badbaadinay. Maxay sameyn jireen talow? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu alcadaab, cadaabka ugu xun bay idin dhadhansiinayeen. Bal ka warrama raggiina roonroonna shaqada ugu liidata in loo diro. Innamadiina yaryaree caruurta ee bilaa dembiga ana iyagoo markaa dhashay in la gowraco, hablihiinana in la tolo, bal siday ula dhaqmeen ka warrama, ciday reebeen ma jirto, raggii may reebin, oo wiilashii may reebin, oo hablihii may reebin. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen suu alcadaab, cadaabka ugu xun bay idin dhadhansiinayeen, nooca ay idinla dhaqmayeen marka la eego. Talow muxuu ahaa cadaabkaa xunay dhadhansiinayeen? Rabbi ayaa fasiraya, waa laynoo bayaaminayaa. Yudabbixuuna, waa bayaan la bayaaminayo. Yasuumuunakum, ta ka horeysa. Yudabbixuunakum, waxay gowrgowracayeen abnaa'akum, wiilashiina ayay gowrgowracayeen bilaa dembi. Wayastaxyuuna, waxay ka tegayeen nisaa'akum, dumarkiina iyo hablihiinana way daynayeen. arrinkaasay samaynayeen ay ku kacayeen inay wiilashiinana gowracaan, hablihiinana ay reebtaan, oo ay iyagu markaa waxna shaqaale ka dhigtaan, waxna ay ku raaxaystaan, waxna ay ka dhigaan waxa ay dhufaaneen. Hablihiinna iyo dumarkiinana saasay ula dhaqmayeen baa la yidhi. Innamadiinana saasay u gowracayeen. Dembira aan awoodad iskaga celisiina maydaan lahayn. Nebi Muuse ayaa loo soo diray. Nebi Muuse isla markiiba reer Banu Israa'iil way u yimaadeen, way la hadleen. Waxay yidhaahdeen, waana la dhibay intii aadan noo imanin iyo intaad noo timid kadibba, cadaabka iyo dhibaatada ayaanu ku dhex jirnaa. Iska sabra, buu yidhi, dhulka Ilaahay baa iska leh, cidduu doonana dhaxal buu u siiyaaye. Waa Nabiyullaahi Muuse ayaa ku yidhi, dacwaddii ayuu nebigu bilaabay, dacwaddii markuu bilaabay ee xaqii uu ummadda u sheegay ayaa Fircoon oo ilaahnimo sheeganaya ayuu u cadeeyey ilaaha dhabti ihi inuu yahay kii dhulka iyo cirka abuuray. Dacwad dheer baa dhex martay Muuse iyo Fircoon. Waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi, kolkaa war ilaaha rabbulcaalamiin caabuda, oo ilaaha rabbulcaalamiin kaaba caabuda. Markaasuu Fircoon yidhi, wamaa rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoogu waayo, ma midan aniga ahayn baa. Markaasuu ku yidhi, rabbu samaawaati waalardi wamaa baynahuma, war waa cirka iyo dhulka iyo waxa ka dhexle in rabbigii lahaa ayaa rabbulcaalamiin, kaasaa cibaadada mutay. Dacwaddii way bilaabatay. Muuse intii rumaysay ee reer Banu Israa'iil buu ururiyey, innakeena buu yidhi, waynu baxaynaaye, way baxeen. Fircoonna ciidamadiisii ayuu kasoo ururiyey markay ogaadeen inay baxeen, uu ka soo daba dhaqaaqeen. Muuse intii la socotay ayay xagganina baddii ka qabatay, xagganna ciidamadii Fircoon ayaa ka soo galay. Markaasay dhinacay u cararaan bay garan waayeen. Hadday dib u noqdaan, ciidankanay afka uga geli umana birdhigan karaan. Hadday horay u socdaanna, baddana dee ka horeyso oo waxay ku dabaashaan iyo maraakiib iyo dooni la fuulaba ma haystaan. Markaasay Muuse ku yidhaahdeen, Muusow, innaa la mudrakuun, ma aragtaa inala qaqabtay, xagganna waa bad, xagganna waa ciidankii. Muxuu ku yidhi, kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Ka daaye, buu yidhi, aniga waxa macayga ah rabbigay, isagaa dariiqan ku badbaada igu hanuunin doona. Waa kii layidhi, usha qaadoo badda ku dhufo. Ushii ayuu qaaday markii ay naftii cidhiidhi noqotay ee ummaddii ay diday, ummaddii muslimi rumaysay Muuse ayaa diday. Waxay u arkeen in la asalgooynayo, waxay u arkeen in dunida maanta ay ugu dambayso. Markii rajihii soo yaraaday, cidhiidhi ay galeen, ayaa layidhi, usha badda ku dhufo. Ushii buu badda ku dhuftay, baddii ayaa kala joogsatay. Xataa halkii hadda badda ahayd dhiidhi male, waa carri engegan oo la marayo. Xataa carri la degaysa male bay mufasiriintu yidhaahdeen. Way galeen oo way ka baxeen. Fircoon wuu fahmay meesha in lagu halaagayo, wuu arkaa baddii idlayd. Ninkan iyo maxaanku ihaa ummaddan raacday waa rasuulkan iyo inta la socota, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizo uga dhigay oo baddiiba ay iska ilaalisay wuu arkaa. Isna inuu ka awood badan yahay uu dulmayo ayuu isarkayaa. Waxaa dhacay ka qabuu isyidhi faraska. Waxay mufasiriintu tilmaamaan inuu qaban kari waayey oo uu galay. Isagii markuu galay ba intuu u talinayay in ay ka daba galeen. Kii u horreeyey markuuna badda ka bixin, kii u dambeeyeyna baddii uu soo galay, ayaa reer Banu Israa'iil iyagoo sidaa u daawanaya ayay baddii ayay isku timid. Mawjadii ayaa isku dhacday. Markaasaa ciidankoogii oo dhan halkaa ay kugu daayeen. Dhulkii yaa u soo hadhay. Reer Banu Israa'iil iyo kuwii la dulmayey, reer Banu Israa'iil iyo kuwii la yaraysanayey,
ريبن وإسرائيل يكوي لغو تاكسنا يي أيو ربي سبحانه وتعالى عدولك أي إسكايا شيء والنبي موسى ينتي راضي وي نمعضاس ربي حسوسين يا وإذ مرح صوصت ريبن وإسرائيل نجيناكم أنو إذن بدبادني من آل فرعون فرعون آل كيس أنو إذن كبدبادني يصومونكم يغو إذن ددنسين يا سوء العذاب عذاب كأقدرا إيغو إذن ددنسين إيا يذبحون إيغو غور غور عيا أبناءكم إنما ذيني إيغو غور غور عيا ويستحيون أهدنا كتغ يو ريبان إيا نساءكم دمر كينين ريبان إيا وفي ذلكم كينا وحكو سغن أرنك بدبادة دينا وحكو سغن بلاء نمعو أياكو سغن من ربكم ربكين كأهاتي عظيم او آد او وين بدبادة لايدين بدبادية نمعوين باكو سوغن بو ربي يولي سبحانه وتعالى إريق بلاء أن نمعان والاقو معنايا امتحان نوالاقو معنايا امتحان با إذين كو سوغن إذين كلا إذين كو امتحان ايو او ربي هدون نمعاكو سيئو نمعادو عديق امتحان بايكو كوتهاي أما نمعي كوتهاي أما امتحان بايكو كوتهاي والاقو امتحان ايا كلي ممتحن باتهاي مرلي قفل امتحان ايو اياتهاي إن شاء الله تعالى عشر كيني هوري هلكا أيو إنو جوجي. قال الهدهد لسليمان قولا سش له القرآن قولا سش له القرآن قال الهدهد لسليمان قولا سش له القرآن قولا سش له القرآن يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري إني أدري ما لا تدري.